السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن سود وذا أصحاب تجد قيمة هي قايها مضن. إن قام فرما نكسر ويننا. وحان ربا إن شاء الله هل كان هدي إب إن إن إذا نكسر جديو. إن إن ير وريء. لكل مي نين حنون صن. وربا حنون هيو فقوق لو هيي. إن تبيي أنا شيء برشده. قاب وعي قلين إيه إن كاسينا لا عاويو إن هيركي السنة إيه ما تغناي أرنت عيدة إيه أي سمايين إيه كدكتونا دان لكن سا أرنت عيدة هيدا إيه بدشة ووجي كرانا إيه يلطي بل سين تانان كلو وداقين إن موضوع عمانتا عن كهال لينو هدياكو أصب سجانك سبسكرايب لايك شير انتبه وإنه مهم لانك بيش كان فلو إن صورة إن شاء الله إن ويليار oo wari ah yaa waxa uu sameeyay sheeko ku saabsan wiil yar oo xanuunsan oo xanuunka HIV AIDS kama taqaanay hayay la il darana oo markaad aragtana muqaalkiisa aad ma taqaanay qofka saw ka naxay uu sheekay ka sameeyay wiilkaasi sida aan la wada soconay ama baraha bulshada ku jirtaybo waxa faquuq ku sameeyay reerkii uu ka dhashay يا فقوق سمي ويلك ان قريولي يوم تغنى يكيمت رير كودا ما تغنى وحي مكي وعذر كانوا كله على واركي يسكفوا جيين ايده ينقف ايد سقبو نال نولان مايو نينكي سان مقال كاركين استغنى او شيغي او بابا اي جريهان بو متغنى او غوغو اي او عات زائد النقضي ويقف كاسو حنونك هايو kalmaati u baahana hadii hadana bulshada ay fuquuqdo in fikirka iyo muxuu aha isla hadalka farada badan yaa qofkii si niyad jabinayo marka asagoo wiilkaasi taasi ku dhacday oo xaaladiisi loo soo bandhigay bulshada si ay u caawiyaan inta wiilkiiba aan la gaarin wariyihii laftiisi soo bandhigay qisada iyada ah ee bulshadii waxa ku sameysay takoor oo ah in isaga laftiisiba la yiri ma taqaanay cudurka waa qaba maadaama uu la kulmay qof qabo sida aan wada ognahay ama la socono bulshadeena Soomaaliyeed wax badan ba ma taqaanay iskaga khaldan oo ah in xanuunkan qaabka dadku ugu dhaco qaabku u faafo in inta ma taqaanay aad ma taqaanay ma fahansin anaga waxaan maqalnay AIDS ka carara mabada marka taasi amaku waxay keentay marka dadku in AIDS markii la maqlabo qofkii isaga ahaa aan loo fiirinin sidoo wax ugu dhacay iyo waxaan baahan loo kala qaaday laga cararo khatirtu inta badan wacyigelin aad u badan Soomaalidu lama siiyo waa dareemi kartaa maxaa yeelay xanuunkan isaga ah laguma kala qaado say dhakhaatiirta mar walba dhahaan taabasho qofka jirkiisa aad taabato laguma qaado aad la saxato gogolan laguma qaado neefna laguma qaado hadii laga qaadayo neef hadii laga qaadayo dadka dhan way qabil lahaayeen waa hal qof oo qaba hadii uu soo dhaxgalay bulshada oo ma taqaanay neeftiisa ay soo gaarto dii waa la dhamaan lahaa laakiin suurtagal man ma aha laguma qaado taabashana iska bedda iyadan laguma qaado iyada lafteeda oo hadii taabashana lagu kala qaadayana qofka ku dadka maanta dhan la salaamayo keed yaa qabayaan qabi maxaad ka garan kartaa ma ogid coronavirus ma aha kaasaa lagu kala qaadaa muxuu ahaa taabashada laakiin kan asaga kuma jiro kan waa dhacaanka dhacaanka lagu kala qaadaa ee galmada ah haddii taasi ay sadexin qofkani suu ku qaadi karaa waxaan wada ogeyn wiil la yiraahdo Bashiir oo garab ku nool askarin ahaa in uu ka sheekeeyey dad badanna uu uga digay oo wari uu dhihi jiray qofka markii gabar uu guursanayo waxay noqotaa markii hore iska baaro xitaa qisa aad ma taqaan waxaanu baneed ka sheekayo ina saaxiibkii yaa aroosanay markaas uu yimid uu yiri in aroos baan ahay bari hadii gabar miyaas ka baartay oo waxan xanuuna jiray isaga ninkaas saad dhahay ee dadka uga digay isaga qabo waa uu arkay waxan wuxuu yahay markaa bulshadii iyo ma taqaan u gudbiya markaas wax ay galin markaas uu yiri maya iska maan baarin ni wuxuu yiri law ilaa isoo bar adigana isbar gowruna bar haddii tii dhacdayna
تي مت كمده يا ما تغنى لقها لي وأنا قسم معروفة وما تغنى برها برشدة كجر تبيه هدبا سوماليد أنت بدل ما كفقوق إنه عاسة ويكون بدل أنتها إن وحاجري إنن ليرة عبد الرحمن أو RTN وش قين جري يا ذكر إن قبر إن حنوسن يكسر الضوي محوها برنامج قبر داسي حنون كاسة ما تغنى إذا نيا تغنى يهي وأوتري جريدو أوتري برنامج كيو ما تغنى كسمي ما دام فقوق فربضن برشدة ما تغنى كل مسا الله وتا تي إيدي سقفتي الله وكا كي وحي قبي qofki marka marka sa cabsi muxuu aha xushu dadkan dhan ma dhex gali karo gooni fikir in xanuunki waxa oga si daran ba hadal hayntan bulshadan ee qofan ee ku mashquulsan yihiin yaa oga darna marka arinta ayay tahay alxamdulillaah horta waxa dhacday in gabadh ayay tahay ay hesho dad caawiyo la caawiyay si fi amal loo caawiyay laakiin waxa kale meesha ku jiray in waxay ahayd ina say lafti dad qaraa ka shakiyeen dhan waraadi laftada maxamed qabtaa gabadha sayd ugu tartay guriga maxaanu san tahay macuudurkaas ku hayo yaa dalay farab badan marka hada wiilkan cabanayo eele maxa bulshadii iyo dhalinyaradii xataa wariyashi akhristay ee dadka bulshada wax u gudbinay yaa laftada takoray oo leey asxaabteedu ku ugu dhawaa madqanay ay takorayo le adiga laftada maxaanu san tahay waa halkii bulshada laga wacyigelinayay ee la rabay in loo sheego markii xanuunkan qof hadii uu la kulmay oo warbixin uu ka diyaariyay bulshada uu la wadaagay adigu hadii aad shaki aad ka qabto de dhakhaatiirtu u tago weydii oo dhe xanuunkaasi caynkaas ee qaabkee loo kala qaadaa qof aan wareysanayo ma ka qaadi karaa iyo wax la mid ah suurtagal ma aha ninkastana ma taqaanay uu og yahay halkan inuu kala qaado dhacaanka marka bulshadeenu aan soo daadagno dadka inta badan xanuunadaasi qabo kuwa ku qaada galmo way jiraan iyo kuwa si khaldan mataqana ugu yimid erbad iyo wixii la mid ah haba ahaato qofkii wixii mataqana yadii cudurkii ilaahay ku sabay oo ku dhacay waxa oga sii daran aniga mataqana dhiga hadalka iyo waxa anaga aan ku sameeyno yaa mataqana wax kasta oga sii daran hadii qofka asaga markii wixii uu ku dhacay la arkay aan bulshada ay san faquuqin soo dhaweysato asana mataqana dawadiis uu qaato nigada loo dhiso qofkaasi muddo dheer mataqana yu noolaanaya laakiin markii inagii aan u falcelinteena uu ka helo muxuu aha falcelin aada u xun oo qofkii marka sabab mataqana lagu dhagaxdo la yiraahdo AIDS buu qabay wuu zinaystay zinuu ka qaaday iyo wax la mid ah marka zinana baakan keliya kuma yimaade wadooyin badan buu mataqana ku yimaada waa loogi marka calaa kulli xaal wuxuu ku yimaadaba qofkaasi in la takooro maaha hadda wariyahan waxa uu la kulmayaa uu ka sheekeynayaa qaabka ee bulshada mataqana hadda ay uga falcelinaysay u takooreyso arrintaasina arrin wanaagsan ma ahan waa in bulshada wacyigelin ku saabsan xanuunkaasi waa in mataqana ay heshaa ayna ka hadlaan dhakhaatiirta mataqana laga weydiiyo daawadayaal waxaa intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkan kooban ee ku dambeynayay inanka yar ee soomaaliyeed ee takoorka lagu sameeyey intaan barnaamijkan kan xidhi kulmayno nabadgelyo.